soo dhowaada saaxiib ayaal waa mar kali muuqaal cusub wuxuuna ku bilaabanayaa toom arday lagu magacaabo wiil agoonana u yahay la nool yahaana ayyadii iskadib dhimashada hooyadii dhashay saaxiibkiisana lagu magacaabo deni waa midka keliya uu haysto uuna jecel yahay ayaana ka ilaabini gabar magaceeda luzi u yahay wakhtiga iskuulka la joogana ciyaal foodo uguna weynaa youjen mid lagu magacaabo nafta ay u keeneen tom habeense isagoo gurigiis iska joogay kuna caajisay uu goonsanayo inuu aado lusi saaxiibadiisa gurigeeda markuuse meesha yimaaday warkayo albaabka gurigooda oo furan mid goonsanan gudaha uu galo ina daqiiqada kadib maqlaya qayli qof dumar aha oo soo bixaysay isla saaxiibadiisina luusi afar dhallinyaro ah meeshaas ku kufsanayeen sidoo kalena muuqaalo ka duubayay waa soo qarsarabeen arkeense toom ee meeshihiisa ay bursanayaan dhammaantood isna uu ka cararayo orodkiisa intuu watay uu taleefokiisa la soo baxaya uacaanayana qof uu caawimaad ka rabay balse raggana dibiilayaasha gabadhana kufsanayay mid kamid a xabad uu soo daayay taleefokii dhigta u saarnaana ka dhex baxday markii hore toom ay qaybtara dhegtiisa kadhexbaxayso uu sida taas ku galay muddase tuban biri ah kasoo werta <melodicata> kadib toom uu soo kacayo isagoo gooba hosbitaala jooga dhakhtarkiina uu sheegayay madaxaaga meel kamid a dhaawac weyn ayaa ka gaaray oo raggii habeen hor ayaa ku dhaawacay taleefonkaagii dhigta kuu saarnaana qayb kamida ayaaba maskaxdaada gashay kaliin ay ku sameeyeen balse ay arkeen inaysi suuragalahaen in laga bixiyo wakhtigaan maadaama maskaxdiisa dhaawac weyn u geynsan karta taas baartan badas kadib toom lagu leeyahay marka waad fasaxan tahay xogaa waad cimtaha gurigaada waad daadi kartaa wusa noqdaya gurigaisa toom uu dareemayo ilahayay maadaama luusi gabihi uu jeclaa habeenkaasu imaatankiisa guriga kadib wiilkaan uu dareemaya waxyaaba uusan isku arki jirin maqlaayana dadka kale waxyaaba ay ku wada sheegaysanaed cod amaba fariin tii ay doonto haa ahaatee midaana layaabay ku tahay isaga wuxuuna goonsanayaa inuu aado gurigii luusi ay deganeed markiisa wada kulmeen ka raaligelinaya in habeenkii la gufsanayay uu garab siin waayay balse uu ballanqaadaya ciddii amaba dhalyirii wax iska dambeeyey anaa bannaanka soo dhigaya gurigiisuu dib ugusoo noqda habeenkii wili uu isku arka waxyaabihii maskaxdiiiska guuxayay haatanna ay ka sii dareen muuqaalo wiro dad isku didirayeenna u jeeda taasi uu ku jahwareeray dhulka ku dhacaya maalintii shaagtay iskuulka wakhtigii beriega kadib toom uu la kulmayo saaxabkiisa daani uuna sheegayo in shaakii uu ka qabo yujen cunugii ciyaalfoodada inuu ka dambeeyey amaba ku lug lahaa kufsigii loo geystay luuzi denis uu middaas diidayo xaminsanaana in yujein si kasta ayagana uu dhibo waxyaabaasoo kale suuragal ka ahaynin xadna uu leeyahay baskiisa uu sii saarnaa gurigiisana kusii wajahnaa qof kasta oo talayifkiisa isticmaalayay wixii ay ku wada hadlayeen oo dhan toom uu u jeedo amama akhrin karo goonsanayaa in yujein cunigii aha taleefinkiisa uu baaritaan ku samayo isagoo keliya maskaxdiisa isticmaalayay latacajabsa xagga ku arkaya muuqaalkii habeenkii luusi markay gursanayeen ka duubeen uuna caddaatay in isagan uu hoggaamiyo ha tiimkaas ka xanaaqisataas taleefinkii yujiin uu qarxinayo habeenkiisa isagoo gurgiis ka jiifay wiilkan uu baranayo sistam kasta oo adduunkial si loo jabsado uuna keliya isticmaalaya maskaxdiisa taabasha looma baahna waxay markaa kadambee inuu goonsanayo in luusi uu usoo dhaciyo xaqeedii kurigiinay deganaayeen yujeniya saxaabtiisa hoomkii ku shaqaynaya intuu jabsaday muuqaal aanshaxxumaha ka tuuraya mid ka mid a asxaabta yujen maalintai shacagtka iskuulka siminaarna lagu qabanayay toom uu jabsanayo labtobkii bersideshinka lagu soo diyaariyey kadibna muuqaalkii yugin saxaabkiisa uu ka duubaya meshii ku soo bandhigaya ardadiina markay taas arkeen dhammaan qus la iska jabsanaya ceebna meeshaa kala kulmay katus dadkoo dhanna aysan ogeynin waxaa ficilkaas samaynaya haatanna toom uu la baxay magaca iboy si uusan u fashilmin galabkiisa lucy iyo toom harameeshaa ku taalay intay iska fadhiisteen ska wada sheekaysanaya cunugaana weli ua ka raalgelinayo wixii koor or dhacay kufsigii loo geystay dhinac kale habeenkai eugena saxaabtiisa oo tuogannimo meeshaa ka waday go-oansaneen gaari inay xadaan una suuro gashay inay jibiyaan gudihiisa markay u galeen toom oo meeshaas ka fogeynin u halbaabaday gaarig oo tamaatig u xerayo kadibna hanjabaad yugena saxaabtiisa ku bilaabaya iyo sababta hadu kufsateen luusi maxay tahay mid ka midaasi oo wardadan kamid a ku qaylinayo kaatis ayaa na soo adeegsaday ma isagaa meeshaan noo soo diray anaga naga qalay qaldkaas ma gelin gaarigiinaay ku jireen toom uu bilaabayo inuu holac ka daaro middaasna aad u cabsigeli صاحب هذا وجد بنتي هنا كفرنا الباب كجاريكا كبيتان كودي قرح وحكي ما عيشات النوشة جاي كاتس تامو كان سنة ينقف كاس بارد وكسم أيوة وجنا أرجو صاحب دي سا سيستم كيسا هاكن كأو مسك أو دارته هل يجري أو كاتس تجيني وأنا متي في كيسي وداري مقالها كاتس إن جاريك سؤال كوج على قف وجو كهذين أيه مركوس بنان كوس به جريكا أو وطم تمن كات أرن كاسن تو جده أو كلاس طلب إلكتروني جها كقرح هنا يا سيدوكله إيش لجريكان kaatis ka helaya daraagis aada halis u ah toobna farsamo kale ay kusoo dhacayso taasoona in yugenia saaxiibadiisa daraagiskan uu qoort u geliyo kana dhigay ina iga leeyihiin guryahoodiina geegeynaya kadibna sistamkii booliska intuu jabsaday riboodka gudubnaa dhalinyaradan in gurigooda daraagis ay taallo booliskiisa odhankaas <muchas> ka weer helay soo xerayaan yugen iyo asxaabtiisii intaas keliisa ugamuusan haarinse kaatis ninkii ahaa akaankiisa lacagtii ku jirtay ebir u daaray lacagtii dhanna ka bixiyey isla kaatis oo taas arkay ahyo yaa sidatan ii galay lhacddiisa ku dhacdayatis

kiisa kuu waardiyaa lahaa baarla iska dhigaya gudihiisa ugu soo galay uu gubaya dhammaan daraagiskii raggaas lahaayeen ka horse intuusan meesha ka tegiy ninkaatis iyo ciidamadiisa qaar kamid a imaanayaan waana kuwa si xun garaacaya toom heer uu dhimasho ku dhowaaday isagoo sakaashanaya awoodihiisa uu dhagahooda ku daaraya codkan u adkaysa kartaa laftaada balhigta taleefonkaada kudhowey midaasoona u suurogelisay inuu ka baxsada goobta maalintii secegtay sigii deeni ay wada kulmeen weydiinayo saxabkii tooma maxaa kuu dhac maalmahaan waa dinacday sidoo kalena deeni uuba og yahay in aiboyga la sheego uuba toom yahay toom sunkire waxaasoo dhan dibsuu gurigiisai isaga soo noqday mar qura arkaya qof buskoolada madaxa uga hayay ayna noqonayaan ciidamo uu soo diray elman isagaana guriga ku sugayay sidoo kale ayadiisii ay afduubteen raggaan laguuna leeyahay wiilkaan waan ogahay iboyead la baxdayqofa

isi mar kale gacanta ku dhigeen maadaama elman ayla shaqaynayeen isibuna gebadhan ugudambayntii ay u siirgalayso in buskooladii yu jiin ay gacanta ku dhigto kadibna inay ka baxsata iskudayeysa kasii bixitaankiisa goobtaan ee iska hor imaanayaan toom oo ay la socdaan askartii elman welina elman uu unugaan ladaab taagan yahay akawnkayga ma dhergin weliya dherji kusoo shubhacag kale toom se oo raganimo iska muujinaya maadaama luisi uu rab inuu waxtuso isku dayo in toogtan gabadha nafteeda u badbaadiyo waana mid jabsanaya taleefonyadii burcadaan ay wateen kadibna qarax u daaray markiisiu islaaam measha kasii taagan qof gadaalintuu ka yimaada madax waxaa ku dhifteen cunugan elmana uu ahaa dhammaystiri rabse luuci nasiib unaaga meesha kasoo moqonayso xabadna ku dhifanaysa garabkana ahayd mitaas uu aad uga carooday weerar ku qaada isla luuci toomso waxaas uu arkayo u dul qaada karin hal mar awoodihiisii dhan isku keenaya elmana ku weeraray ugu dambayntiina enerji uu ku dhintay mudda maalmahaasoo kasoo wartay kadib toom uu kasoo kacay goob hosbitaala kadib awoodihii faraha badnaa u isticmaalay dhaawac gaadsiinaysna ayadiis oo caafimaad qabtan la sugneed wixiise markaas ka dambeeyey magaaladii

welina sidoo kale toom uu leeyahay awooddiisii uu ku jabsan karay taleefonkaan kaada aad haatan iga daawanayso kumaasani daawashadaada balaankaatagay su-aashaan hadiad helee dawuud nuucaana qofka ugu horreeya tiliifkiisa jabsan lehed iyuu ahaa bal kommintiga nugula wadaag fiilmka laaya no balnaj